تيفيغا عالمي غايستار تيفي ايا او كور غداي حالادا كلا يبسيغا حولا هاي سيلاد دا مغالادا عير غابو اي كاچرتو حولا يران بحسن كدي مركي دادكي حولا دا غطا دا هاي غوبل كسنا اغابار بحسن اي كودو فتاي تاسي او كو سببتاي انا او حيامان ديگانا كترسن ما ملكا بودلان وحينا سيلاد دا حولا هاي مغالادا عير غابو نغو تيمي دا ير يهين حولا ها يماد دا مركا لغا ريبو عاتا دا حولا ها ابار تو حالي شايو سورة qaar kamida dilalinta xoolaha ee saylada magaalada Ceergabo waxa weeye saylada xooluhu ay hadheer aad iyo aad uguma badnaa waxa arkaysaa in lagu dadku aad iyo aad u buuqayo waxana sababay abaarta oo xooluhu aad uga dhinteen iyo dadkii oo ka guuray gobolka badankiisa iyo wax doog raacay wax buuraa ka dhacay ay ka dhacay een marka hadii aan ku qorno xagga sicirka een lacagta ama cimilada anagu waxaan wax ku yimnaa leen baan wax ku yibinaa lacagta dawladda aan wax ku yibinaa lacagtaasu hadii aan lagu yeey baan anagu doolarna ma naqaan daarna ma naqaano hadii waa xulu xulu abaareed weey waa qiimuhu dee waa wixii macwaab badan yahay sax een awrku ilaa $900 waa gaadhaa een neefka ari $700 waa gaadhaa wixii macaan lagu helaa een dee qaar $100 waa jiraan oo iska caataa sidaa weeye qiimo farad weyn oo abaartaa sidaa u gashay oo waa wixii macaan lagu arkaa waa qaali baa la siistaa hadday adhi tahay hadday loo tahay hadday giltahay xoolahaas oo si dhaca ku yimi waxaan idinka warramayaa dee abaartu dunida aad bay u saamaysay xoolo aad bay u caatoobeen geel yaadh iyo lo marka hadday u caatoobeen dee wixii caatada iyadu warba male xoola lama siisto boqol laanay baa adhiga la siistaa haye een kadee ka firoona qaar la iska ladladin way ku jiraan oo dunida waxa suqreen dhul ma soo raaba la yiri oo meela waqtigu dhaafay oo way iska jirjirtaa buurta iyo meel la mid ah oo xoolahoodu yar roo yihiin inta badan aadiga aad buu baqtiyay geelu aad buu dhintay loodu iyadu warba ma leh calafa la siiyay reefka firoon adigu dee geelu mar buu kun iyo gaadhay lambar wanka een haddana ilaa iyo $500 oo laana baa geel hoos u gaadhay sidoo kalena waxaa yana dhankooda ka hadlay qiimaha kala duwan ee xoolaha iyo xoola la'aanta ka jirta saylada magaalada Ceergabo dadka saylada u soo iibgeeya xoolaha iyo kuwa ka ganacsada hilibka xoolahaasi waxaan keenay hal calata ah waxay boqol bay joogtaa $100 bay joogtaa markii hore inta la siisan jiray qiimahaas waxaa la siisan jiray ilaa shan ilaa kun bay gaari jirtay laakiin maanta boqol baa la siistaa maanta boqol baa la siista raashinkan hadda waxay ka goynaysaa maanta oo qiimalima jiro sixirku waa kala sarreeyaan waana caato waqtiga iyo dee abaarta caatada keeno waayaha waqtigu dee waa adag nin waliba waa arka sixir bararkuna dee waxa weeye si walba waa u jiraa dadka dee doolarka haddee badmaya ka sheekaynayaana dadka dee maatada ahi anagu maba aragno doolarka laga sheekaynayo maba aragno haddii la jabiyay oo dee ninkii $100 haystay $100 laga jabiyay dee hantidii ma jabin haddee badmaya waxa weeye dadku waa jilicsan yahay dadka xoolaha wataa waa dad jilicsan dadka haddii laga iibinaya waa dad dee neefka u risq tagi jiro halkeedii bay joogtaa raashinkii sixirkiisii halkiisii buu joogaa minuu sii kaca mooyaane minuu jabay ma jirto cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada Ceergabo.